badan oo kamid ah shacabka Soomaaliyeed markii ay maqleen beesha dhul baahantaa ayaa shiraysa. Waxaa soo baxayay su-aalo aad iyo aad u tiro badan oo ay isweydiinayeen, waxaana su-aalahaasi ka mid ahaa: dhul baahanta muxuu doonaya, muxuuse u shiraya? Halka ay qaar kalena ku hadaaqayeen dhul baahanta labada maamulba way ku jiraan, ee waxa maanta wada muxuu yahay? Qaar kalena waxaabay ku hadaaqayeen dhul baahanta sideedu u tashan kara iyo wixii la mid ah. Haddaba weydiimahan oo in badan dadka maskaxdooda kusoo noqnoqonayay waxaa jawaabo waafica ka bixinaya guddoomiyaha shirki Khatuma Labo, Dr. Cali Ciise Cabdi, wuxuuna yidhi: aniga iyaga ka batay su-aalaha kow la yidhaahdo dhul baahanta muxuu doonaya, mid qurba joogana wuu maqlay, mid deegaanka joogana wuu maqlay. Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, mid beriga ku nool iyo mid dibadiisaba ku nool, baanta wuxuu doonayaa waxa xaqa ee bani aadamku u leeyahay, inuu taladiisa u madax bannaan yahay, inuu asagu tashado, inaan cid kale ku taxadiyin buu doonaya. Beesha ballaarani waxay doonaysaa inaanay qof la dulmin, iyana dulmi u dulqaadan mayso. Waxay doonaysaa inay ku badbaado deegaankooda, waxay doonaysaa inay nabad kula noolaato dadkan ay deriska yihiin, iyo bani aadamka nool geeska Afrika meel uu jooga. Beeshu waxay doonaysaa inaan waxaan iyada ka soo goyin unaanay ku tashan cid kale isku dayin inay maskaxda u geliso. Professor Cali Khalif Galard wuxuu isna inoo faahfaahin doonaa asbaabaha keenay in ay beeshu yeelato fadhi wada tashi si ay markaasi uga baxdo duruufaha qallafsanaa ee ku hareeraysna. Waxaana professorka hadalladiisii ka mid ahaa: maxaa loogu baahday inaynu shirro haddii qofka cudur hayo oo uu dhakhtar u tago, intuusan dawo u qorin wuu warsadaa? Xagee lagaa hayaa? Sidee lagu hayaa? Isagoo aalaad isticmaalaya, isaga iyo kuwa la shaqeeyaaba miyay waxay ka bogtaan qofka xanuunka haya? Waxay ka bogtaan dawo la siiyo? Waxay ka bogtaan dawadaas lagu eegayo qofka bal sida uu ugu caafimaadayo muddo ay iyagu qoondeeyaan? Waxaa hubanti ah in qofka aan ku mitaalayo inuu xanuunsaday, in beesheennu ay xanuunkaas bukaanka ay tahay, bukaankaasu inuu hayo. Waxaynuna halka isugu nimi bukaanka inaynu isla fiirinno, oo maxaa ina haya, oo xaggee dhibaatadu ka socotaa, oo aynu ka wada tashanno maxaa dawaynoo ah? Giddigeenna waa wada buknaa, giddigeenna innakaa dhakhtarayso ah. Hawshan lama kala leh, cidina ma leh, cidina ma xantoobsan karto, cidna loo dayin maayo. Wada tashiga aynu leenahay iyo wixii rag ama dad ka dhexeeya, maanta geedkan birdaha waa hoostiisa in la dhigo.
shirweynaha khaatubo labo markii uu ka bilaabmay magaalada taariikhiga ah ee Talaax waxaa maalin walba iska soo daba dhacayay shacabweynaha beesha SSC ee u dhashay kuwaasi oo ka imaanayay gudaha iyo dibadda. Haddaba iyadoo ay taasi jirtay, misena waxaa ka soo qayb gashay Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ku meel gaarka. Waxaan salaamayaa oqaasha meesha ee dhunbaante ama SSC, waxaan salaamayaa aqoonyahanka dhunbaante, waxaan salaamayaa odayaasha ama nabadoonada dhunbaante, waxaan salaamayaa ardayda jaamacadaha SSC, waxaan salaamayaa gabdhaha iyo dhalinyarada guuta koobaad oo aan aad u jeclahay dareenkooda ay keenay Talaax xaafadda ka qayb qaadanaysa barnaamijka si wacan baa ugu gudbinaysaa adduunka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba. Dhunbaante wuxuu leeyahay taariikh aan aad u qaali ah. Taariikhdana marka lala dagaalamayo meel kasta ayaa laga wareeraa. Waxaa lagu wareeraa ugu badan oo laga wareeraa waa qalbiga, dacaayadda, beenta, corruptionka iyo siyaasadda. Waxaa kaloo lagala dagaalamaa magaalaha, ilbaxnimada, xadaaradda, wax kasta. Intaas bay ugu soo dhuntaan qabiilka. Qabiilku iyo wax siiya qofka jaahilka, qofka dambeeya, qofka waxba garanayn, qofka ku faara qabiilku waa qabiilku ma fiicna. Haddii aynu rabno inaan wax qabsano, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahal ugaale waxba ku qaran karin mayna. Waa in laga guuraa saddexdan garbaan, waa in loo gudbaa magacaan ilaashano oo wiilka labaatan jirka iyo gabadha labaatan jirka oo dhabarkiisa qofka uu ku jira haddeer ee nalan doona ka daro xanuunkan Soomaaliya oo dhan baa la qabtaan keligiin maaha. Weliba idinku waxaad dhex gashay laba siyaasadood oo labaduba rabay inay Soomaaliya duniyaan. Inagu waxaanu ku faanaynaa taariikhda iyo calanka buluugga aynu dhalanay. Marka shirka laga arko calanka shanta xidigood ku sawiran tahay ee dhunbaanta ruucayo qaybta kale waa way istaagtaa, waana u jirbataa. Xalay waxay soo wacayeen Muqdisho oo dhan waxay yidhahdeen shirka Talaax lagu salaam salaan laga gaarsiiyey. Waana soo dhawaynaa. Waxaan ka hadlayaa dhunbaantow ha la badbaadiyo gabdhaha dhunbaante, ha la badbaadiyo dhalinyarada dhunbaante, ha la badbaadiyo ciidanka dhunbaante. Waxaan idinka codsanayaa oo aan ka baryayaa oo aan maanta uga imin wadanka aad aragtihiin marxaladiis waa fadhiin waaye marka daawada birdaha iyo shirka hadda ka socda. Waayo sababta waxaa ku tusayaa anigu saddex hadaf ayaan ka hadlayaa Talaax taariikhdeeda wargay maanta rabaa, laakiin adduunku wuxuu ka haystaa inay taariikh ahaan shirka waa in laga soo saaraa duunku uu dhunbaante dhaxlo oo cunuga dhalan doona uu akhrii doono taariikhda. Waa inay meeshaan ka soo baxdaa oo duunku laga soo saaraa shirkan beesha caalamka iyo adduunka aan gaadhsiino. Bisaylka maanta aan bisalay ay kaga faa'idaysano inaan ka guurno saddexda marmaar ee lanoo dhigay ee ay ka shaqaystaan dadka inagu inala dagaalamaya ee magacayna baabinaya. Saddexda marmaar bay soo galayaan oo ku dhuumanayaan. Waxaan leeyahay ismada soo dhaysa ismada beesha dhunbaante, waxaan idinka baryayaa oo aan idinka codsanayaa inaad shacabkiina difaaceen, inaad dalkiina difaaceen. Codka ismada wuxuu gaarayaa meel dheer. Waxaan leeyahay walaalayaalow ama dhunbaantow, Soomaaliya ayaynu inagu dagaalamayna, maamulka Soomaaliya ku dagaalamayna. Ninta hadda kor wuxuu igu yihi Sofiya oo iska miskiina dhunbaanta, yaa wuxuu igu imin jiray xalax hadda meel jiro maaqaana marba meel miskaada. Wuxuu yidhi dhulka aad ka dhalatay baa Soomaaliya badbaadadoodu ka imanaysa. Madaxweynaha iyo maamulka iyo Soomaaliya maantaasa ugu horeysa 2011-ka baraa markaan halkan imi shirka ka soconaya ninkii kelmadiisi bay ugu soo dhacday. Dhunbaanta wuxuu u baahan yahay hogaamin. Dhunbaante maanta u ogolaba in gabadhi ka hadasho wax salan maaha, wax salan maaha. Dhunbaante ha guulaysato, Khaatima ha guulaysato, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysato. Kale oo aan aad u jeclahay saxaafadda oo si fiican u gudbinaysa barnaamijyada gabdhaha dhunbaante, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya hamigeedu, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya hamigeedu. Shirka Khaatima ha guulaysto, shacabka dhunbaante ha israacan, ayagoo ha jaro dhul hodan aan leenahay. Dhulkeenna waa maal gasharayna, waa lagu filayay magaalo. Waxaa laii sheegay meeshii la faraabay biyo ka soo baxaan. Wadan biyole waa barwaaqo, wadan biyole waa barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.